mudane gudoomiye dalkan danihiisa xeerar u adeega horay ayay ugu qoreen dawladihii naga horeeyay mana aragno duruufo qasbaya oo loo qaateen wax ka bedelka xeerka bankiga dhexe ee lambar 103 wax ka bedelkaani waxa soo ansixiyay golaha wasiirada oo horay u qaatay go'aamo ummada Soomaaliyeed uur ku taalo ku beeray sida dhibidii qalbi dhagax iyo ku sheegidii ururka ONLF argagixiso go'aamada noocaas oo kale marka ay golaha qaataan sida caadada ahayd loogana bartay golaha shacabka waa inaannu muujinaa geesinimo isla mar ahaantaasna ganafka ku dhufanaa wax ka bedelidda xeerka bankiga dhexe oo la doonayo in lagu yeelo sumad mahadha ah oo aan tirmi doonin ka tirmi doonin qaranka Soomaaliyeed hay'adihiisa gaar ahaan baarlamaanka mudane gudoomiye waxaan u baahanahay in gabi ahaanba arinta la diido sababahan kow waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax laga bedelo labo maxaa ku soo beegay waqtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa saddex ma waxaa la waayay dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh afar ma waxaa nala leeyahay khubaradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsigooda shan waxay ummadda Soomaaliyeed u tuhunsan yihiin in qof loog yahay oo ajnabi ah booskan loo wado maxay yihiin aqoonta iyo waayaragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay soomaalida soo codsateena uu dheer yahay lix golaha ma la hor keeni karaa khibraddii iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga ummadda dheer yahay u leeyahay toddoba haddii qof qalaad aan xeerkan u bedelno maxaa diidaya in baritana aan bedelno lahaanshada dhulka Soomaaliyeed waa halkan ka horan jiray Soomaaliya waa iib meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen doqon cadawgu soo dumay durbaan u garaaca dabadeed yiraahda aniga dalaal oo dalka noo gadaaya danyartii maskiinkii dumarkan go'aayana dan inagama hayse dibadbaxa dadweynow daartay dhex jiifaan iyaguna isku doorteen haddana ay ka doodaan danahooda gaarka waa in laga dushaaya dibadda laga saaraa xildhibaanada gadaal ka hadlaya sheeki kuma jiro inaan qorayno heestii xildhibaanada xaal qaadatu magacyadooda ku soo bixi doonaan inta saw gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax banaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno nalagana fisho in aan yeelno wax ka bedelka khatarta xambaarsan sagaal sida xeerkeenna shaqaaluhu qabaan shaqo qof soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor oo soomaali ah Soomaaliya oo shaqadan ku haboon inay soo codsadeen maxay tahay sababta ajnabi loogu doonayo shaqadan mudane gudoomiye waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan si naba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyay isla mar ahaantaana aan qaadno go'aan shacabka naga sugaayo oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo mudane gudoomiye xeerka kanu waa qabjabis weeye waa xeer anigu yar qabjabis qofka Soomaaliga ahi isaga oo duruufaha adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quutaa.